bismillaahi raxmaani raxiim waxaa jira wiil go'aansaday inuu ogaado cadowgiisa koowaad. gunaanadka cilmi baaristiisa ayaa waxaa u soo baxday in cadowga koowaad uu yahay nafsaddiisa ama nafsadda aadanaha, asagoo ka shidaal qaadanayo markuu shayddaanka khiyaamada uu leeyahay aniga ha i eedeennina, nafsaddiina eedeeya, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. runtii dhibaatada maanta na haysto waxay tahay nafsiyadda Soomaaliyeed dhinaca xun u janjeertay, taasoo sababtay inay quluubtayna ciriiri noqoto. qalbigana hadduu ciriiri kaa noqdo, dhulkoo dhan ayaa ciriiri kula noqonaya. dhulkoo dhan waxay kula noqonaysaa sida maqaarka sagaarada oo kale. Soomaalidana waxay tidhaahdaa harag sagaaro ama maqaar sagaaro, iga kac mooye iga durug ma leh. runtiina markaa fiiriso, dhulka Soomaaliyeed waa dhul aad u baaxad weyn. Soomaalina waxay tidhaahdaa dhulka nin nool iyo nin dhintayba wuu deeqaa. tusaale ahaan waxaa jirta culummada ku xeel dheer cilmiga juqraafiga ayaa waxay ogaadeen in dadweynaha adduunka oo dhan oo lagu qiyaaso 7 bilyan hadday hal meel ku wada noolaadaan, meeshaas ay ku noolaanayaanna uu yahay dhismaheedu uu yahay dhismaha koonfurta Kuuriya. 7 bilyan oo dadweynaha adduunka ah waxaa ku filan dalka New Zealand ayaa ku filan. dhulka Soomaaliyeed 2 jeer iyo bar ayay ka weyn tahay dhulka New Zealand. macnaa iska daaya 10 milyan hadda ku nool dhulka Soomaaliya ay ku fadhiso waxay deeqaysaa dadweynaha adduunka oo dhan 2 jibaarkeeda ayay ku filan tahay. marka walaalayaal, waxaana la gudboon inaan xakamayno nafsaddeena oo farta xumaatada, kana ilaalino nafsaddeena kibirkii Ibliis, madaxtaaggii Fircoon, jaahilnimadii Abujahal, xasadkii Qaabiil, hawadii Balcaama. gaar ahaanna dhallinyarada Soomaaliyeed inay nafsaddooda xakameeyaan. tusaale ahaan waxaa jirtay maalin inaan la kulmay haweeney waayeel ah aan baska kula kulmay. haweeneydii oo ii sheekaynaysa waxay tiri, darxumada dalkeenna ayaa ilinta indhahayga inta ka dhammaysay, hadda waxaan ka ilmoodaa ay tiri qalbiga. runtii ilinta qalbiga ka imaadan waa aaday u xanuun badan tahay. waxay kaloo tiri, waxaan dhaliil iyo dhaleeceen u soo jeedinaa dhallinyaradii dalka joogay oo laga dhigtay dhuxul dagaalka sokeeye lagu shito. kuwiinaan diyaasbarada joogana waxaad ku dhakafaarsan tihiin yacni qabiilka aad ka dhalateen wixii ku dhacay iyo wixii la samayn lahaa. markaasaan hooyadii waxaan ku iri, hooyo waa runtaadii, haddaan dhallinyaranahay waa ka gaabinay kaalinteenna. runtii taariikhdana markaan dib ugu laabano, badanaaba nabadda dhallinyarada ayaa soo hoyda. tusaale ahaan 2 beelood ee waaweyn ee Oos iyo Khasraj ee ku dagaalamayay Madiina almunawwara oo dagaalka qotada dheeraa oo sokeeyey ka dhexeeyey, waxaa soo afjaray dhallinyaradii reer Madiina, kuwaasoo xitaa la saxiixday heshiiska nebigeena allahumma salli wa sallim calayh. dhallinyaradaas da'dooda waxaa lagu qiyaasaa averageka inuu ahaa 24 sano oo la saxiixday heshiiska nebigeena allahumma salli wa sallim calayh. sidoo kale ururka SYL, aabbayaasha gobonnimada, kulligood dhallinyaray ahaayeen. dhallinyarada maantana waxaa laga rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay hormood u noqdaan dib u heshiisinta beelihii dagaalamay, oo ay geedka quraca hoostiisa soo fadhiisiyaan si dhaawacii mujtamaca Soomaaliyeed oo ku wada noolaa hal meel loo daaweeya dhaawacaas. runtii waxaa xikmad laga dhigtaa dadka reer Jabaan ayaa markuu ashuunka jabo waxay sameeyaan ashuunka inta lisku keeno la qurxiyo ayaa la kabaa. marka waxay leeyihiin ashuunka hadduu yahay ashuun taariikh leh, marka laysku kabo oo waxay la soo baxdaa quruxtii hore ka fiican oo ka wanaagsan. dhulka Soomaaliyeedna ama dalka Soomaaliyeed wuu kala jabay sida ashuunkaas oo kale, laakiin haddii dib u heshiisiin dhab ah ay dhacdo oo qalbiga laysku furo, waxaa hubaal ah inuu dhalan doono qaran qurux badan oo tii hore ka fiican. waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. waa barnaamijkii Horumar Ummadaada oo idin soo gudbiyey walaalkiin Baazi Xaaji Busuri. waxaa kaloo isku soo dubiriday walaalkeen Axmed Amiin Xasan. daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij taxane ah. fadlan la socda, subscriber ka noqda barta YouTube-ka, follow ku sameeya barta Facebook-ka.
وبرنامجكان وبرنامجكينا إن شاء الله وحن كد دالينا أنا برنامج تايله إذن سو قد بنو هدو إلهي يراهدو دقيس شوعا جزاكم الله خير إلهي هنو وضع أنفعه مع السلامة.